xisbiga himilo qaran ayaa soo saaray warmurtiyeeda ku saabsan muddo kororsiga hay-adaha dowlada federaalk ah iyo dowladaha xubnah ka ah dowlada federaalk ah ee soomaaliya qoraal kasoo baxay xisbiga himilo qaran ayaa lagu yiri sida lawada ogsoon yahay jamhuuriyada federaalk ah ee soomaaliya waxay ku dhisantahay heshiis bulsho dastuurka kumeel gaarka ah kaas oo ay ansixiyeen sideed boqol labaatan iyo shan ergo soomaaliyeed oo kala matalayay

حدا بس إذا كو عد قطب كل في نادي الدستور ككميل جاركا يا جمهورية فدرال سوماليا مدحيلات كقولها بارلبان كجمهورية لبدي سقولها وأفر سنة أو كبل لابن إيسا مالن ت للدور جمهورية فدرال كاه سوماليا وأفر سنة أو كبل لابن إيسا مالن ت للداريو عد waxaa xusid mudan ayaa lagu yiray qoraalka kasoo baxay xisbiga himilo qaran in dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk ah ee soomaaliya ay dhammaantood ku dhisan yihiin dastuur u gaara maamul weliba kuwaasoo wax qiixaya muddo xilhaynta golayaasha dowlad goboleed walba wax ayaan daro weynah ayaa lagu yiray qoraalka in ay baalmarayaan golayaasha dowlada federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlada federalk ah ee soomaaliya qodobka ku qeexan dastuurka lagu doortay ee awoodda usiinaya in ay matalaan ama hogaamiyaan bulshadooda waxaa marna suuragal ahayn caqli ahayn in sharci ahaan gole la doortay inuu isagu isu sameeyo muddo kordhin ayaa lagu yiriy qoraalka kasoo baxay xisbiga himilo qaran xisbiga himilo qaran waxa uu aaminsan yahay in fikradda kororsiga muddaxilaedka in ay aasaas u tahay kalsooni darro iyo cabsi ay ka qabaan qaar ka mida hogaamiyaashaah <muchas> in aan dib loo dooran waxaa haboon in hoggaanka dalka heerkiisu kala duwan ay ku kalsoonaadaan bulshadoona islamarkaana ay xoogga saaraan in ay muddaxilaedka la doortay qabtaan waxqabad la taaban karo xisbiga himilo qaran waxa uu aaminsan yahay heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada baydhabo afarta bishan labaad labada kun saddex iyo labaatanka uuna garwadeenka ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud uuna dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo midooda musharixiinta koonfur galbeed waxa uu gogol xaar u yahay muddo kororsi ay damacsan yihiin hogaanka sare ee dowlada federaalk ah ee soomaaliya ifafaaladiina hadda uu ka bilowday golaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliya oo gudbiyey soo jeedin mooshin ay ku raadinayaan muddo kororsi ayaa lagu yiray qoraalka xisbiga himilo qaran isaga oo ka duulaya sareynta sharcigaah iyo dhowriska xeerka u degan jamhuuriyada federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeedaa muddo kororsi noocay doonta ha noqote magacii la doono ha loo bixiye wuxuuna ugu baaqayaa madaxda dowlada federaalkah iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay dhowraan sharciga kana dheeraadaan muddo kororsi horseedi karta jahwareer iyo qalalaaso siyaasadeed sidii horey loo tijaabiyey ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xisbiga himilo qaran waa xisbigii labaad ee soo saaro qoraal ku saabsan muddo kororsiga iyadoo horay ay xisbiga ilays usoo saareen qoraalkan oo kale ah cabdiwaxiid cabdulaahi daahir warbaahinta dalsan muqdisho